guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay kulan la qaateen wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya isla markaana waxa ay kala hadleen qabiyatirka dastuurka dalka. Waa kan Axmed Cabdi Cadaawe oo Muqdisho warbixin amurtaasi ku saabsan inoo gudiyaariyay. Kulankan oo ka dhacay xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya isla markaana ay wada yeesheen xubna ka socday guddiga la socodka dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka iyo wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay qabyatirka dastuurka. Kulankan oo qaatay 2 saacadood isla markaana aqoon la isku weydaarsaday su'aalo badan la isku weydiiyay ayaa ujeedkiisu ahaa dhameystirka dastuurka qabyada ah ee dalka, maadaama wasiir Cabdiraxmaan Xooshi iyo guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ay mas'uuliyad adag ka saaran tahay dhameystirka dastuurka dalka. Marka uu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda si wadajir ah ula hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Tabriil iyo guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Maadaama dhowaan la doortay guddigan ee labada aqal ay soo doorteen, shaqadii loo idmaday ee ahayd Soomaaliya in loo sameeyo dastuurka ku meel gaarka oo qabyada ah in la qabyo tiro, haddii Ilaahay idmo dadka Soomaaliyeedna 2020 ama 2021 inay u gudbaan qof iyo cod dadka Soomaaliyeed, dastuurkaasina inuu noqdo mid dadka Soomaaliyeed oo dhani ay ku leeyihiin talo, ay ku leeyihiin muxuu ahaa ra'yi, ay ku qanacsan yihiin lagala wada tashado inuu noqdo. Sidaa daraaddeed guddigaanoo tiirdhexaad u ah dhammaan hay-adaha ee dastuurka ka shaqaynaya, labada baarlamaan oo baarlamaanka federaalka ahina oo labada golo ay soo wakiisheen, ayaan maanta halkan iskugu nimid. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Cabdi Qeybdiid oo ah guddoomiyaha guddigan, sida fiican oo sharafta leh ugu soo dhaweeyay guddiga. Runtii waxaan wada fadhinay 2 saac, aqoon isweydaarsi wada sameynay, su'aalo badan aan isweydinay. Ujeedada ugu weyn waxay ahayd maadaama wasaaradda iyo guddigan ay maanta hayaan masiirkii dib u eegista dastuurka, inaan aragti ka wada lahaano habkii loo dhameystiri lahaa ama loo qabyatiri lahaa dastuurka 2 sano soo socota. Waxaan kaloo ka wada hadalnay waxyaalaha aan u aragno in loo baahan yahay inaan si dhaqsi ah u gudagalnaa, oo ay ka mid tahay iswaafajinta dastuurka luqadihiisa iyo habkii meelihii mugdi ku jira looga saari lahaa. Wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii la soo dhaafay waday wadatashiyo ku aadan dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee dalka. Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.